بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا وعنا سنة قياري ميرو البؤاد جوكتان هل كان وبرتان كل انها يوتيوب كأي نحرك وراركا قد بدا برامش كان انكو قسو قد بنا يو اسلام ماركانا اتكودا ودونتان وحاكم بدن قنايا الجانيب كاترسان قواريش تيال الشباب وحا لقو لا يأي لقو حاسو غي لقونا قبل كجو بدا مقدشو افر بقول يو كنتون قف كبدا ايا هول قل لقو wararkii ugu dambeeyey dagaal ka qarxay gobolka shoda dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa kale oo barnaamijkeedu kugu soo gudbinaya xog ganacsatada muqdisho oo gaaraya qorshe culus kadib tallaabadii al-shabaab qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkan kugu hayaan kuguna soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir ka mid noqo daawadayaashu iyo saaxiibbada nagu xihan leegtuna waa ay noo muhiim daawadee ee ha hilmaamin warar dheeraad a ayaa waxaa laga helayaa duqaymo xalay diyardaha dagaalku ka geysteen deegaana ka tirsan gobolka jubbada dhexe kuwaa oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda kawaariijta al-shabaab iyo xarumo ku yaalla gobolka duqaynta oo ahayd mid barbeegsi ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay magaalooyinka bu-aale iyo saakow oo gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha kooxahaasi sidoo kale waxaa duqeymaha lagu halakeeyey xarumo kale oo ku yaalla magaalooyinka islamarkaana ay ku jireen goobo qaraxyada ay ku keedsan jirtay kooxda khawaariijta al-shabaab waxaa aad u adag in la helo khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac maadaama aan xog badan laga heli karin dhulka shabaab oo ay cabsi badan ka qabaan dadka shacabka kuwa ay ku adkaanayso soo dusinta xogaha xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dalalka kale ee dowladda ka taageero duqeymaha dhanka cirka ah maalmo kahor ayay ahayd markii diyaarada nuucaan duuliyaha lahayn ay gantaalo ku garaacday guri ku yaalla degmada jirib ayna ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan shabaabka si kastaba muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ah oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariishta ah ee dalka ka soconaya islamarkaana lagu beegsanaya xarumahoodii ugu waaweynaa ee dalka ay kulahaayeen dagaalka tooska ah ee shabaab ayaa waxa uu hadda noqday mid markaasi saf ballaaran ah maadaama ay dhexda u xiratay dowladda federaalk ee soomaaliya sidoo kale ay hubka qaateen isla markaana ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda dadka shacabka ee ka dhiidhiyey dulmiga iyo godobfallada kooxahaas oo u adkaysan waayey saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale qeyb ka qaadanayaa dagaalka kooxdan geesta kale warar dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiy beeleed oo gelinkii dambeen ee tiraadadii ka dhacay deegaana hoostaga gobolka shabeeda dhexe ee dowlad goboleedka hirshabeelle dagaalka ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada qalimow iyo bacaadley oo ku yaalla waddada dheer ee xiriirisa degmooyinka balcad iyo jawhar wararka ayaa sheegay in dagaalka uu daba socday muran ka dhashay dhulbeereed ku yaalla halkaas oy isku qabteen laba belood oo ka soo kala jeeda deegaanadaasi gudoomiyaha deegaanka bacaadley oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dagaalkaas waxa uuna sheegay in boob lagu hayaa beerahooda lagana dhaawacay hal wiil beeraha makiino ayay keenayaan waana xadayaan habeenkii aniga hal wiil ayaa iga dhaawacmay oo loo qaaday jowhar ayuu yidhi guddoomiyaha deegaanka bacaadley sidoo kale abuukar maxamed oo ka mid ah waxgaradka deegaanka kaliimo o isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in duulaanka laga soo qaaday loona aadaysida hubka dowladda sida uu hadalka u dhigay abuukar ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dagaalkii shalay halkaa ka dhacay looga dhaawacay ugu yaraan laba qof oo ay soo gaartay waxyeela halis ah inaga waxaan hadda ku jirnaa gulufkii ugu xoogganaa oo naf difaac ah waxaan dalbanaynaa in arinkan la soo farageliyo maadaama hubka dowladana loo adeegsanayo habddhexe ayaa waxaa marar badan ku soo laablaabtay dagaalada noocan ah kuwa uu dib u dhigay horumarkii gobolka waxaana la waayey oo xal rasmi ah u keeni waayey dowlad goboleedkii hirshabelle iyo maamulka gobolka sabeddhexe oo arrimahan inta badan lagu eedeeyo dhanka kale daawade haddii aynu eegno magaalada muqdisho howlgallo culculus ayaa ka dhacaya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo xalay ka dhacay qeyba kamid ah degmada hodon ee gobolka banaadir kaas oo lagu soo qabtay ilaa iyo afar boqol iyo konton qof sida uu sheegay taliska qeybta weliyowcadde howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa iska kaashanayay ciidamada xasilinta caasimada kuwa haramcad iyo kuwa degmada hodon ee gobolka banaadir tariyaha qeybta booliska ee weliyow cadde gaashaanleh daa'uud maxamed caraaleh oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan waxa uuna sheegay in ujeedku u ahaa in al-shabaabka iyo sidoo kale daroogada ciyaalweerada iyo qof walba oo dhibaato ku ah shacabka degmadaas laga qabto waxaan howlgal ballaaran oo wadajir ah ka samaynay qeybta weli wacde gaar ahaan degmada hodan weexda taleex howlgalkaas oo aan ula jeednay inaan ku xaqiijino amniga laguna baarayo guryaha laguna raadinayo waxaa allaala wixii markaasi lid ku ah amniga iyo xasiloonida caasimada ayuu yihi taalyahu sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in lasoo arooriyey dad gaaraya ilaa iyo afar boqo y konton ruux islamarkaana laga soo dhex qabtay saddex qof uu sheegay inay ka shakiyeen kuna hayaan baaris waxaan isku waroorinay dad gaaraya ilaaiyo afar boqoio konton qof waxaan ka dhex qabanay ilaa iyo saddex ruux oan ka shakinay iyagana aan sii baari doono hadii uu ilaaha yirado ayuu yihi gaashaan leh daawuud maxamed caraale taliyaha uo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu xusay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga ee haatan ka socda magaalada muqdisho si looga hortago weerarada khawaariijta shabaab waxaan rabnaa in howlgalkan uu noqdo mid istaagin oo iska socda waxaana ku dadaali doonaa inaan sii wadno ayu yidri maalmihii u dambeeyey waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay qaraxyo lagu beegsanayo xarumaha ganacsiga gaar ahaan kuwa u hogaansami waayay amarka kooxaha khawaariijta ah islamarkaana qaatay amarka dowladda oo kaamirooyinka ku xirtay halkaasi dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa dhankeeda waxay dadaal xooggan ku bixinaysaa sidii ay tallaabo uga qaadi lahayd shaqhsiyaad falalka guracan ka geysanaya caasimadda gaar ahaan kuwa markaasi la tuhmayo in ay gacan saar la leeyihiin kooxaha khawaariijta ah ee al-shabaab kuwaas oo hadda ay ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya wadaan baaritaano lagu baadigoobayo ganacsatada ku nool magaalada muqdisho caasimadda dalka ayaa waxa ay wajahayaan walaac xoogan oo arinkan la xiriirta ganacsatada ayaa qaadanaya go-aan ah in ay u shaqeeyaan si nafurnimo leh oo ay u diidaan awaamiirta kooxaha kawaariijta al-shabaab iyo in ay qaataan go-aan kale ah inay diidaankan dowladda dowladda soomaaliya ayaa ganacsatada muqdisho ku amartay inay xiraan kaamirooyinka qarsoon sida ay xogta ku heshay warbaahinta nuxurka wararku ganacsata waxay isku raaceen in la qaato amarka dowladda isla markaana la raadiyo qorshe laysaga difaaci karo kooxda shabaab oo maalmahan qarxinaysay goobaha ganacsiga xubnaha qaar waxa ay soo jeedeen in dowladdu soo diyaariso ciidamo cusub oo la wareegaya mas-uuliyadda amniga suqyida caasimadda iyaguna iska aruuriyaan lacag ay mushaar uga dhigaan ciidamadaas shirarka ganacsatada ayaa weli ka socda muqdisho xubno ka mid a ganacsatada ayaa warbaahinta nuxurka u xaqiijiyey in ay isku dhaarshadeen taageero in loo muujiyo dowladda federaalka ah daawade halkan waa bartaaan ku leenahay youtubeka eyo nuxurka wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir ammaano allah